wakiilada iyo deegaanka ayaa ururkay doonaan in xisbiga doonaan in hadda ku biiri meel de ay ku sheegtay in ururka xisbiga kaga baxday oo anigu maan arag waxana in cadeynaya qodobka 12aad faqradiisa 4aad ee xeer fuudhin xeerka ururada iyo asxaabta inay ku soo biirto booskada buuxiso ma tafraysalamiya waa iska tashuush siyaasadeed ayunbay taasi tahay garyaqaan xuseen cabdullaahi shabeel oo ka mid ah sharciyaqaanada waaweyn ee soomaaliland waxa uu tafsiir sharci ka bixiyey muranka maalmihii u dambeeyeyba ka dhashay cidda buuxinaysa jagadii uu baneeyey xildhibaan nuur cismaan guleed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada kaasi oo dhowaan geeriyooday xuseen cabdullaahi shabeel oo arrintaasi tafsiir sharci ka bixinayay waxa hadaladiisi ka mid ahaa arrinta horta dee maalmahan waan arkayay لكن anoo ka jawaabi doona wax sharci ku qabo in waxa muhiim ah horta inaynu dadka kala fahansiino qofku markuu xisbi yahay iyo markuu qaranka u shaqeynayo horta wasiiradani qofka isagoo mudana golaha xilsuga oo liiska ku jira iyo isagoo aan ku jirin oo aan weligiiba sharxin ayuu qaranka u baahan karaa oo wasiir loogu magacaabi karaa aqoontiisa iyo kartidiisa loo baahan karaa qaranka qofku markuu u shaqeynayo ma aha xisbi inuu u shaqeynaye saddexda xisbiba dee u shaqeynaya iyo ururadaba waayo wuxuu hayaa boos qaranka oo dhan xisbiyadu waxay ka mid yihiin qaranka qarankana ayay u shaqeynaysay wasiiraddu ayay xisbiyadu ka mid yihiin haddaan su-aashaada usoo noqdo wasiiraddu waxay ka mid ahayd liiska xisbiga ucid oo xubintan golaha wakiiladu uu ka geeriyooday xeerku wuxuu sheegayaa marka uu qofku xisbiga ka baxo xeerarkuna dee waa laysla akhriyaa ma aha xeer keliya oo isagoo qayxan lama soo qaato marka wasiiraddu dee waxa weeye horta muddexileedka xeerka lagu maamulo xeerarku kala horreeyaana xeerka lagu maamulo asxaabta iyo ururadu waa xeer fuudhin xeer fuudhin wuxuu sheegayaa muddexileedka xisbiyadu liiska u haystaan waa 10 sannadood mudanuhu golaha wakiilada ku jira iyo golaha deegaanku 6 bilood ee u dambeeya ururku doona xisbigu doona ku biiri karaa haddaynu tooda u raacno wasiiraddaasi xaq bay u leedahay inay booskii buuxiso sharciyan booskii inay buuxiso waxa la wax sharciya oo ka hor istaagi karaa ma jiro waayo muddexileedkii xisbiyada ay ka soo baxday u dhammaado dee ururadii waa la furayba saad ogtiin oo diiwaangelintii ururada la qabtay liisankoodii muddexileedka 10 sanno aha u dhammaaday sharciguna wuxuu sheegayaa ka soo baxay iyadu waxaaba ahayd kaydka kuwa soo baxay ee golayaasha fadhiya iyo wakiilada iyo deegaanka ayaa ururkay doonaan in xisbigay doonaan in hadda ku biiri karaa oo geli karaa haddii tooda loo raaco sidaa darteed xaq bay u leedahay in ay buuxiso booskii meel dee ay ku sheegtay in ururka xisbiga kaga baxday oo anigu maan arag laakiin haddiiba ay sharciga layskula soo noqdo sharcigu wuxuu u ogol yahay inay booskii buuxiso maadaama ay ku biiri karto ururka doonto iyo xisbigay doonto waxaana cadeynayaa qodobka 12aad faqradiisa 4aad ee xeer fuudhin xeerka ururada iyo asxaabta xeerka ururada iyo asxaabta ciddii u baahnay waa akhriyi kartaa qodobka 12aad faqradiisa 4aad oo sheegaysa muddexileedka 6 bilood ee ugu dambeeya liisanka xisbiyada markuu dhacayo mudane kasta oo ka soo baxay xisbiyadu wuxuu ku biiri karaa ururku doono iyo xisbigu doono ururna u furan karaa iyo xisbi sidaa darteed wuxuu diidayaa ma jiraan inay ku biirto xisbiga kulmiyo ama urur kaleba ay gasho xubintu waxaa kaloo jirta xeerkan xeerhoosaadka golaha xeerhoosaadka u qoran xisbiga kulmiye ee aada weydiisay ah inay otomaatika ugu biirayso wasiirku marka la magacaabo golaha golihiisa fulinta xilka noocaasi waa xil tambareeriya ma aha golihii fulinta ee rasmiga haddii xubinta laga qaado iminka anigoo shabeela haddii la magacaabo kuma jiro golaha fulinta ee xisbiga kulmiya haddii laakiin wasiir lay magacaabo tambareeri ahaan waxaad otomaatika u gelaysaa sida xeer hoosaadkoodu dhigayo xeer hoosaadkoodu xisbigaasunbuu ku kooban yahay xisbiyada kale ma quseeyo waxaad ku gelaysaa golaha fulinta laakiin haddii lagaa qaado otomaatik baad haddana uga baxaysaa haddii xilka lagaa qaado kusii xubin rigliyama tiid oo kusii jiraysa haddii xilka lagaa qaado iyo haddaad xilka hayso
xisbiga hebel baan ahay baan oodan kara ururka hebel baan ahay baan oodan kara mudaxileedka toban liisanka xisbiyada ee tobanka sana lixda bilood ee ugu dambeeya ururku doonay xisbiga doono ku biiri kara sharciiga xaq u sii amina fari wasiirku waxa ay muqaal baraha bulshada lagu faafiyay sheegaysa in xisbiga komisiya siyaasadiisa dhisayso ay taabacsan tahay inay ku soo biirto booskeda buuxiso ما تفرس الله ميا شرعيا حق بيقول له هاي آمنين قاضته نحب انتي قولها وكيلة اي كيت كواحد وح شرعية او دي ذكرها مجرى سياسة قفكو حق بيقول له هاي دي حالكو آمنيو ايو حسبي قد يكو قنعو تعدي حق بيقول له هاي لكن وقت حاضر كان اما كينو تاقين اينو كهال لينو شرعي قو تبانسر ليسن كاوحو سي حسبية دي اعيد يكول مية يوطن تبانسر نضو tobankii sano liisankoodii lixdii bilood ee ugu dambeysay ee mudanayaashu ay ku kala biirayeen ururadii xisbiyada ay xaq u lahaayeen waa la taagan yahay saad ka warqabtaana dee waa la furayba ururadii olaanool marka ururkay doonta xisbigay doonta sharciyan xaq bay u leedahay marka sida xeerku u dhigaya la eegade dee waa iska tashuush siyaasadeed ayunbay dee taasi tahay xaq buu leeyahay qofka kaydkee ku soo xiga inuu buuxiyo wax sharciya u diidayaana ma jiro ibraahim jokar cba tv Hargeysa. Wow, asbuurkiisu fiican saaxiib. Wadkeeshi samaa. Ma sha Allah. Saaxiib maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.